weli doonaa todoba kala todoba dhalinyaro ah oo iyagu ku tartami doona halkan daawadayaalintan hortiina keenin hanu mahad cisho uun mar kale jurigeena sharafta leh oo nerevara sara cabdiraxmaan sheekh dandaawi muuse xasan muuse soo laba fiicna gaatay daawadayaal meel kasta aad joogtaan oad nagala daawanaysaanna waxa aad leenahay kulan haboon todobada dhallinyaradan hortiina keeni doona magacdoodu waxa ay kala yihiin abuubakar cabdi kulmiye cabdirasaaq cumar caw casuwe bilana cabdiraxmaan xirsi aamina faarax cabdilaahi maxdi cawaale are warsame siciid cumar fawziya ibraahim ayaa ay kala yihiin halkanay soo mari doonaan codad kuga kala duwan baad daawani doontaan saaxiibada sharafta la inaguna waad nala saxaysaan jeribun waa ku sixi doonaa sidaas ayaa barnaamijku isugu daba dhici doonaa sidaas ayaa nagala sharaf badan inoo inaad nala saxdaan mar kaste hanu yaadho un qofka ugu horeeya walaal halan kusoo dhawow magacaaga oo dhan noo sheeg dabcan halkaad ka timiday iyo heeska aad ku luqeynaysa iyo fanaanka aad dooratay dee waatan kaa wada sugayna kusoo dhawow walaal salaamaya magacaaga waxaa la yihahdaa abubakar cabdi kulmiye waxaa ka socdaa bilbila oo ah xijaabley waxaa ku heesaya fanaankii qaranka cabdinuur alale heesiiso ah rajo malaadooda hadda dooshiina bedelan waa bedel waxaa haya beed hees kale oo cabdinuur alala oo laakiin beed baa xafiday beedna xafiday rajamale adduunyadu iyo rays maalo waa rays engegaye ninka raad guraaye nololto guroniyo jeece raaxadeedu runta runta kuma sheegte rajamale adduunyadu iyo rays maalo waa rays engegaye ninka raad guraaye nololto guroniyo jeece raaxadeedu runta runta kuma sheegte wadku miduu ka reegayo ruux ku waara lama araag wadku miduu ka reegayo ruux ku waara lama araag iyo reer nagaado rasuulkii ilaahay iyo reer nagaado rasuulkii ilaahay raxma keenu doorta rabrab nagaga qaadi raxma keenu doorta rabrab nagaga qaadi maxaa ugu riyaqa riyo riya penawiye maxaa ugu riyaqa riyo riya penawiye sida geed rumaano raxdu ku martay resna xididka kula jira cale raaran guudkiyo ubax ragax ka siiyo rucbiyay mirahaad runay runay ilaa midabtahay sida geed rumaano raxdu ku martay resna xididka kula jira cale raaran guudkiyo ubax ragax ka siiyo rucbiyay mirahaad runay runay ilaa midabtahay inaad raad qaabowdo raliyo haween tahay inaad raad qaabowdo raliyo haween tahay ruuxna ima sheegine mahmahda raktiyo ruuxna ima sheegine mahmahda raktiyo siduu yiri raggii hore waxba kuma reebine siduu yiri raggii hore waxba kuma reebine waa adiyo rayga sidaad sida aad u rogaate waa adiyo rayga sidaad sida aad u rogaate magacayga waxa la dhaha abdirasaaq cumar casuwe waxaa ka socdaa gobolka carta waxaan doonaa hees ina ku heeso heestii maxamed cali farsheed heesiisi waan dhintaa waan dhalmada waan dhintaa waan dhilmada dhayaxayganka jeclaa
wadinta wandelmada dayahaygan ka jecla waa dhaqaaqay hadaadi tiri dhagar islaam baan soo duwaa waa dhaqaaqay hadaadi tiri dhagar islaam baan soo duwaa ayaa wanaagsan weelisiya walaalayaal ayaa wanaagsan weelisiya walaalayaal ahee weyi walaalayaal wacadkii iyo waajibkii walaalayaal wadaadii samayd wacadkii iyo waajibkii walaalayaal wadaadii samayd markaan ka weecday anaa iswaday anaa iswiiqo weedhaa isbaday markaan ka weecday anaa iswaday anaa iswiiqo weedhaa isbaday ayaa wanaagsan weelisiya walaalayaal ayaa wanaagsan weelisiya walaalayaal ahee weyi walaalayaal weecsaday weedhaad maqlaa weecsaday waad naxay qabtee weecsaday weedhaad maqlaa weecsaday waad naxay qabtee anu wanaan geegaan rabe weella'aan bay igu wadaa anu wanaan geegaan rabe weella'aan bay igu wadaa ayaa wanaagsan weelisiya walaalayaal ayaa wanaagsan weelisiya walaalayaal ahee weyi walaalayaal. Merci. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum asalaam. Anigoo si sharaf loo salaamayo guddida sharafta leh iyo ummadda muslima meel kasta ay joogtaan reer Jabuutiba, ahna dhalinyarta reer Jabuuti kagana qayb galaayo dhalinyarta tartanka maraysa labaad 2014-2015 kagana maraya heesta Abdulqaadir Baruud, ahna jitarkaygu yahay askii nuwaaya arrintada. Kartigeed ka socdaa? Waxaan ka socdaa gobolka Diniinti. داخل نعم ايه على سبيح ما قصف ده امي كان انا بالبلعادي وكي مدي على سبيح على سبيح سيدة اسكني ويار انت داواليكا مدينو انا ويشيكا ولا عبايكا جيرا وجيكو قول بادو اسور قلي ابانا هاي لابا ورفكو قادو اسلو ويدي isla weyday baan ahay laba webi dhexyaalo kala wabshe baane wanuhogu labadu iswaraabshe baane wanuhogu labadu iswaraabshe baane laba wadi dalala rabo wadagaranayaane wiidhaa waalidkaadiid kugu wanin maaye allaallah waxaa kugu wacdiyayaa waa wada jirkeeni iyoho kalgacalbaa naftaydii wadaago walaaciyo hadiimaan wabriyaba la toosa wacadkaynu dhiganay warabahad ka celisaa ana labada wiiliyo waxyahaygii waxyaalhaygii baa tahay annaa waranka kugu mudan wa waxaan ogsoonahay weedhena buuxsatay weedhaadaha laga jiro weedhena buuxsatay weedhaadaha laga jiro laba wadi dalala rabo wada garanayaane weedha waalidkaadiid kugu wanin maaye halla halla waxaa kugu wacdiyayaa waa wada jirkeeni. Okay, liban heesaa guuxa ka macan tahay heesaa guuxa maaragtay fanaanta xisee kamid tahay Abdulqaadir Baruud waa imika xarig xarig baad isticmaalay ba xarig maaragtay igiga baa jira xarig ma isticmaalay sida fanaanitaan xisee kamid tahay Abdulqaadir Baruud wiin ka هذا يجربك تعي عبد القادر حرقة ويستعمال هذا يمكن ما بيستعمالين بحرقة حرقة ما نقول لسي نفع نظر يا
ليش محادو قامك وحادو عسسي لان جدك هورتا يبلغزيست بعدو هناي مركان هسا يو عدك يو دور جيم بسكو بدلا مرحونا كسرا مر عروشا مرافكا مركاسي يوان ديك ديك يا عروش مال مغلبة مال مغلبة سيك عروش اسيادو فرسوتي لان كل ابوه اوكي ليوني الله سطع السلام عليكم وحل رضا من فرع بتلا معك سعودة بالبلد بلو شو بسمانا سلو ميكرو هاي اسنا كو اسينا واسين معي اسين دوكا ايبو يانا ما قعال اسك هاي بر ما قعال ايبا ويقس يبتين امر فرح من فرح فانا ندي بس بعطين بس ما قعتين هاي بحال نوقع لسا اسين معي اسين كارتي قد كسعتها قابا ها؟ وقام كارتيجا نغتي مدو شخص بالبلاش يا عثمان جعل كان يقول صوت دقي يدربي وما حي صوت ضو دراي بلنتي دحدني تو حياتي بنانا صوت بالو عشقا هوري قدر داري نيكي نفسي قوضي إذكاري إيه أمبر لغو دمبر لغو أمقريو دولا لو كعيبا إسغو إدي ليا مطم قد جرك إيوية مطتور إسنا عيبا بلديا إلا دادا بلديا إلا دادا أنو ديا حدافو دوني دابا كتغيبو دو شايقا غيميدي دولا لورد كي مطابي لها سيدا عدين ويدا شدي عدن ويدا شدي اي اي قد وي دودا اي اي قد بيب دودا اي اي قد القضو دوادي الساهل كارا انا قد احلى نوكسين مرحبا يا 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 مرحبا كل مرحبا يا أدوم يا دولنا المالي أديغوش اللوفلو لبلغ يدودي نحن لما فيلانو كل حيسي بدانا ما انتنا لبي جبن بدلي عساتي مدهي ما انتنا لبي جبن بدلي عساتي مدهي وان وسلود دونا سو لابتو يدا وبتكيد كمال دور كمال مدودا سو لابتو يدا وبتكيد كمال دور كمال مدودا ليمن تهويا لوركا كبوكسيسي ليمن تهويا لوركا كبوكسيسي الله يولى انتي ليبين غاري ميني الله يولى انتي ليبين غاري ميني هاد ميقول هاد مالي إن مركب جوار سوحة لرفوزي إبراهيم يجيني إن وحنا كسر على قبل كدخل
مكان وحن دقنا إن حافظ كارتيسات إن وحن سلام يا إني كرت واني سلام يا جيريجا طلبات وحن سلام يا أنو يلو بيننا سلام مدحوين هنا تاسو يتهي مريه فكرة ديسة أو وقعن هايو جينيسكا وضنكا هذا دنا عفنت هاي هذا دنا تعلين تهاي هذا دنا عشقة تهاي إنت أنا وحن لنا هاي نو جو جو صح إن أنا وحن كوه سيا هس أنجليا وحويان I will always love you وحكا لقنت هاي وان كو جعلان ولي جيب وان كو جعلان جعلان ولي جيب ها إن إسي دوكي ويدنا يهوستان أوكي سي ما أنتو حاني حقا بحنا يهالكا يوني يو إنجليز إن شاء الله أوكي يوكي إن ميكرو ما قرصن كرا نعم سلام كديني وانا أوكي أوكي If I should stay, I will only be in your way. So I'll go, but I know I would think of you every step of the way. And I will always love you. I will always love you. You, my darling, you. Be the sweet memories. That is all I'm thinking with me. So goodbye, please don't cry. We both know I'm not what you need. And I will always love you. Life treats you kind, and I hope you have all you dream of. And I wish you joy and happiness. But above all this, I wish you love. And Thank you. سؤالك ميستي؟ ها ها و أفكيجي هو يسأل قريب. بل حبيت نفسي ده أنا وراي راح يسأل. أدي مدن دقاقيو دوحيو لفها سو جعيلي قوم ديران دبتانا ودا قبو سودا وحلسو دنك بيدحكو يالو هايقو دير دي ماها دنك بيدحكو يالو هايقو دير دي ماها على دير دهي دول كان مادو كنو هوليد مادا دابو عولوسوا إنك لا دحيالو سودا فيلا دهي سودا فيلا دهي وحدي جاي شوبي دالن روغي نفتي دي غارو والا دا دعي ما دا سيربو فوز دي وين ما كنت وين درقزي اسكور وين يا صاحبي مي انا واشقيان وين دمي جامعه والله جامعه ولا بس ها فكر حق جاده
inkastoo imika aan sidii hore heesi kara duri baan leeyahay oon shin yar baan leeyahay marka ma sii qaadi karayo codka waxay ku canbaxday cod aad u dheer bay leedahoo meel dheer bay ka qaadaa inkastoo xoogahaasi dee guuxeedii badnaaad samaynayso marka leedaan ka helay waataxay dabcan soomaali bay ku luqayso dee heesaha jacaylka weliba si aadam laha taqaanaa hees jacayl ayay soo qaadatay mahada waxa weyaan qofku hadduu heesahan kaleeda ma garashay ajaanibka uu codka sani u aweecinayo u kolba dhan marmarinayo soomaali wuu duul ordaya sidaad u aragteenba dhalinta iyagu halkan baryahan dambena soo maraysa waa kuwo iyagu afuf badan koofsaday oo hees kastaba ay ku luqaynayaan mar kale wildon wiston xabiibtaday your way, so I'll go, but I know I will think of you every step of the way, and I will always love you. Darling, you bittersweet memories, that is all I'm taking with me. So goodbye, please don't cry. We both know I'm not what you need. Markana. maxay bilbila xun igu qadamsatay horan taad jeceshahay aba ilaahe hay bogis jeceliyo beri saaminaysku baahane kaanu bogaye nasha badan iska barano kalay bashahaygo beerta caashaqu ha barbaarto xabislaatee barakada rasuulkiiyo bisinka ku ilaaliyo burdaha waligaaw hay alaylahe waxaan salaam lahaa waalidkayga dakhliga joog labadoodii waalid waxaan odhan lahaa dawada dikhilta allah waana deyni karayno waan duulayaaye
dadyahow salaama labadeedu waalid baa salaamaya waxaan galaa imika karsad baan galaa laakiin dakhli baan gelayay markii hore waxaan ka shaqeeyaa ict la yidhaaho ina oo ku garab yaala akhti qambo ministerka travail uu sumada maanta sidee lagu siidaya adiga maanta ma soo wadiisa directorkayga tegeygay iga daawo qabtaa waxaan malaynayaa wati andre Je te remercie beaucoup et j'en profite pour un salam et à Tadka Dikhil Joga, qui sont mes amis, comme le préfet. Oui, Mohamed Cheikh, on est venu à l'Ouattaï. Hey. Je la félicite tellement que nous sommes de la même région. Ouais, on est venu à l'Ouattaï. دخل فيك باش من دون عاودنا بيان سوق باسكو واحد صوب واحد الجبر قرح بدل اح كل دوون كل قينيسا ونكو هم بالليالي هذا ما سنتاي ما هذا بوم بس تحس كي كور من هالكا نيويورك وانا نسيت في عمر حاجه ابو حي ما سنتي دخل بقى نكو دم بس يسوا ما سنتي ده وضع قديم بوحي سلاشان نو كنت ابا وما سنتي سيدو ما عنتي دي وتاي داونا يلا dalintii wayna soo hormareen fosiya ayaa ku guuleysatay oo luqada ingiriiska ku luqeynaysay waan hambalyeynaynaa oo waxaa si qurxoon ee inoo soo baxay sharaf bay noo tahay markay noo yimaadaan dhalin iyo wacurdir ah oo iyagu ubax ah oo hadda uun dilaacaya weliba iyagu aftahaaniin ah oo sida ay u hadlayaan ay aad u layaab badan tahay luqada kala duwanna ku luqeynaya ee sharaftaas ayay u haatay dan daaw dabcan waxay u ahaatay u bixeenna meel kasta ay joogaan dhalinyaradu waan salaamaynaa daawadayaal mar kale intaan dib hawada nagu kulmi doono waxa aynagu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo isma dhaafna